shirkan oo ahaa mid ay si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen hay'adaha EIDA iyo ISWA ayaa loogu qabtay magaalada Nairobi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan guddiyada xuquuqul insaanka iyo adeegga bulshada shirka oo socday 4 maalin ayaa ku saabsanaa aqoon kororsi loo sameeyay guddiyadan waxaana shirka maalgeliyay midowga Yurub xildhibaan Sahra Umar Maalin Dunia Maxamed Cali Arshaan oo ka mid ah madaxda hay'adda EIDA Cali Cismaan Faarax gudoomiyaha guddiga adeegga bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka ayaa shirka kadib la hadlay warbaahinta waxaan hadda ka shaqeynayaa saddex hindise sharciyeed oo ay noo micneyn doonaan komitiyaasha madaxdooda la joogaan waxaan kaloo ka shaqeynayaa isku xirkii isku dhafkii bulshada rayidka ahayd iyo kalsoonidii kala baxday markii doorashada la soo galay wixii ka dambeeyay oo isku soo noqotay 2012kii waxaa markii hore ay ku dadaaleen iyadii ISWA in ay markii hore ururada horta mideeyaan 120 urur ah intee isku tagay 2002 alifkii 120ka markaas waxay ahayd mideyntii ururadii bulshada waa laga soo gudbay hadda waxay heer waxay maraysaa bulshadii iyo ay midoobaan dawladdi runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye arrintan annagu hadda nahay baarlamaan ahaan waxaanu keenay sharciyaal baan halkan keenay kuwaas oo aan muddo intiyaaba ka shaqeynaynay taasoonu aragnay waxtar weyn inay bulshada dhan ee Soomaalida u leedahay bulshadeennu waxa weeyaan bulsho burburtay oo dhibaato badan soo martay maadaama hadda dowlad nahay oo federaal ah waxaa weeyaan tallaabada koowaad ee la qaadayo sharciyada in la saxiyo si loogu dhaqo dadkii inta badan dagaalka ku soo jireen ee waxbarashada aan soo marin sharci aan soo arag si loogu xukumo loona gaarsiiyo waxaan rajaynaynaa inaannu dib ula laabano aqoontii iyo maaragtay nuxurkii aanu halkan ka helnay iyo qormo qoraalada badan ee kabida ahaa aanu halkan ka qaadnay inagoo la tegi doono baarlamaankeena weyna insha Allah si sharciga iyagu u noqdo mid mira dhal ah adag kaabi kara amba dabooli kara baahiyaha xoogga badan ee bulshada Soomaaliyeed ay u qabto caafimaadka iyo waxbarashada iyo xuquuqda haweenka iyo jinsiga gender oran ay u qabto hay'adaha EIDA iyo ISWA ayaa 5 sano ee lasoo dhaafay waday wax la yiraahdo heshiis bulsho taasoo ay uga qayb qaadanayaan kor u qaadista aqoonta xubnaha baarlamaanka Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada Umar Aqil SNTV Nairobi